wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa kormeer waxa uu ku tagay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida halka lagu diyaariyo cuntooyinka maxaabiista iyo iskuulka waxbarashada. Siyaayaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Jeneraal Cabdikariin oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa wasiirka cadaaladda uga warbixiyey shaqada xabsiga dhexe. Waxaa kormeer shaqo maantay ciidanka asluubta ugu yimid wasiirka cadaaladda oo isbeddelka ciidanka asluubta, maadaama isbeddel dhacay oo taliyihii horena oo xildhibaan aaday talis cusubna uu bedelay, waxa isbedelay sida laysu bedelay maadaama uu yahay wasiirkanagii ciidanka asluubta wuxuu hoos tagaa wasaaradda cadaaladda. Marka wasiir shaqada ciidanka asluubtu wax isbedela ay leedahay ma jirto. Madaxii ayaa isbedelay, laakiin ciidanku waa sidiisii, howl maalmeedkii sidii u wataa, difaacii sidii ugu jiraa, maxaabiin sidii u adkaynayaa, ilaaladiisii waa yacni maxaan ku idhaahdaa u joogto. Insha allahuna waxaan rajaynaa inaan sii laba kaclayno oo intaas ka sii adkayno horumarinta iyo yacni maxaan ku idhaahdaa hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday maxaan ku idhaahdaa horumarinta ciidanka asluubta tahay, qayb baad ku leedahay. Haddaad shaqada soo kormeertana, haddaad dhaliil aragtay inaadna tilmaanto oo aad maxaan ku idhaahdaa waralkaasay ka dabcaday ka adkayay tiraahdo, haddaad maxaan ku idhaahdaa aragtay shaqo qurux badan oo ahayno inaad nagu ammaanto oodna farxad gelido na dhiiri gelido, intaasba waa kaaga baahanahay. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo isna warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga dhexe ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in mas-uuliyiinta xabsiga dhexe iyo guud ahaan taliska asluubta ay iska xil saaraan ilaalinta ammaanada loo dhiibtay inta lagu jiro isbeddelka, si gaar ah ay isaga xil saaraan muddadan lagu jiro isbeddelka in la xifdiyo ammaanada na noo dhiibtay, shaqadiina ay joogsinin oo aan shaqada la sii dardargeliyo. Waana aaminsanahay taas inaad samayn doontaan. Waxaan idinku ammaanayaa habeen iyo maalin aada u soo jeedaan horumarinta ciidamada asluubta iyo difaac danaha qaran, maadaama ciidamada asluubta ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida bahda cadaaladda ay qaabilsan yihiin. Guud ahaan waxaan ammaanayaa aan u hambalyeynayaa aan bogaadinaya ciidamada qalabka sida shaqada ay wadaan, khaasatan muddada hadda aan joogno oo kale guurka ah, amniga inay sugaan, muwaadiniinta ilaaliyaan, ay ka madax banaanadaan arrimaha siyaasada, waajibkooda qaranna ay gutaan insha allah. Dhowaana ayaa waxaa isbeddel uu ku yimid hoggaanka taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed kadib markii taliyihii hore ee ciidamada asluubta Jeneraal Mahad uu ka mid noqday baarlamaanka 11-aad. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.